Cabdiraxmaan, kulankan uu yeelanay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson runtii wuxuu ahaa kulan aad u xiiso badan oo aan kula yeeshay xafiiskiisa. Waxa uu Boris Johnson yahay nin Soomaalida runtii ka muuqatay inuu aqoon badan u leeyahay, maadaama uu markii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda waddamadii uu booqday ay ka mid ahayd Muqdisho iyo Kenya iyo Ethiopia, qoyskiisa dad ka midihna ay tageen Hargeysa iyo Barbare, iyo wuxuu ahaa nin Soomaalida aad u xiiseeya waddamada Afrikana ee aqoon badan u leh. Aadmarkan waxyaalaha ka wada hadalla waxay ka mid ahayd horumarka dhaqaalaha iyo isugudubka waddamo badan oo Afrika iyo UK. Marka Cabdirashiid Bal waa kan Ingiriiskii midowga Yurub ka baxay, waxaa la isweydiin karaa haddii aad tihiin ganacsadayaashadii Soomaalida gaar ahaan, ma jiraan wax idinkaga khasaaroobaya oo faa'iido aha oo idinku jirtay markii uu Ingiriisku Yurub ka mid ahaa? Saad la socotid Cabdiraxmaan, kabixitaankan UK waxa weeyaan mid yeesa saameyn ku yeelanaya bacmushtari badan oo maaragtay de markii hore haddii lasoo ururiyo wuxuu ahaa markaad Ingiriiska degan tahay ama baasaboor Ingiriiska sidatid, waxaad fursad u lahayd inaad 28 waddan oo Yurub ku nool oo ay UK ka mid tahay aad bacmushtari ka samaysid, ku noolaatid, ka shaqaysatid, isu gudubtid. Gaarigaad ka kaxaysatid magaalada London wuxuu toos u gelayay waddamo Yurub ah. Taas qasab way isbedelaysaa laga bilaabo bishan soo socota January kowdeeda. Bacmushtarigu shirkado badan xaruntooda ay u ahayd waddanka UK waxay ku kallifaysaa inay u guuraan waddamada Yurub. Bacmushtariyada qaar cashuur dheeraada ama waraaqo dheeraada kusoo kordhaya. Ganacsigunu idinka ka dahabshiil ahaan Afrika ayuu badnaa, waxa la isweydiin karaa idinka wax saameyn gaara miya idinku yeelanaysaa ganacsadayaasha Afrika ahaan ee ganacsigooda uu u badan yahay Yurub iyo Afrika? Isbedelkan dhacay qasab cid walba uu saameynaya. Anagu dahabshiilada unahay waddamo badan oo Yurub ka shaqaynaa, UKna ka shaqaynaa, ugu yaraan 120 waddan baa dahabshiil ka shaqeeya adduunku yaala. Meelaha qaar runtii isbedel caynkaas oo badani ma dhacayo. Waddamada qaar si isbedel uu ku dhacayaa maxaa yeelay waa in sharciyada isbedelay, maaragtay lagala qayb qaataa iminka. Waxa weeyaan isbedelkan dhacay cidna faa'iido u yeelanaya, cidna khasaar u yeelanaya. Durba sicirada maaragtay lacagaha adag Ingiriiska iyo doolarku isbedel baa ku dhacay. Dhaqaalaha adduunka Cabdiraxmaan, saad la socoti, isbedelka ka dhaca waxay maceeshada adduunka oo dhan bay saamaysaa. Waxaa laga yaabaa imika dadkiina dhegeysanaya Afrika jooga inaanu toos u dareemin, laakiin waxaa laga yaabaa maceeshada cuntada uu cunayo ama dawooyinka uu liqayo ama maaragtay alaabada uu dharkiisa u xidhanayo in isbedelkan maanta ka dhacaya waddanka Ingiriiska ama Yurub ka dhacaya inuu aakhirka saameeyo oo ama kor ugu kiciyo ama uu qiimaha walaabta ku iibsaday ama uu ku helaya ay kor u kacdo ama ay hoos u dhacdaba. Marka dhaqaalaha adduunka runta wax aad iyo aad isugu wada xidhan. Isla dhaqaalahaas waxaa jira dhaqaalayahano badan oo Afrikaana oo aaminsan in Afrika ay ka faa'iidayso qorshahan Brexit ee Ingiriisku uu ku baxayo. Idinku haddaad hawshi ku dhex jirtaan, aragtaan sida uu u socdaan, labadii dhinacba ka kala ganacsataan, ma idin muuqataa faa'iidadaas? Cabdiraxmaan, runtii su-aashaas waa su-aal saxa, waayo isbedel walba oo dhaca dadna faa'iido u keena, dadna khasaaro u keena. Dadka qaar waxay leeyihiin Afrika iminka waddamo badan baa ku tartama oo dowlado badan oo caalamka ba iminka tartan iyo maalgelinba soo geliya, ama ha noqoto China, ama ha noqoto Mareykanka, ama ha noqoto Turkey, ama ha noqoto India, ama waddamo badan carabta aba ha ka mid noqoto. Marka Ingiriisku ama dowladda UK waxay doonaysaa in ay xiriir ula yeelato ganacsatooyin badan oo adduunka ku yaala, halkii markii hore laga yaabo in Yurub ay culayska saari jirtay. Maanta inay tahay adduunka oo dhan baanu doonaynaa inaan iskaashi dhaqaale la sameyno ama waxa layaa partnership la sameyno. Taas markaa dad badan oo fursado badan way u keeni kartaa, ama Soomaali ha noqdeen, ama shirkado Afrikaan ha noqdeen, ama dowladoba Afrika kasoo jeeda ha noqdeen. Waxaa laga yaabaa taas inay faa'iido badan u keento oo iminka dowladda Ingiriisku ay si toos iskaashi ula sameyso.